shirka waxaan uga soo baxay saad wadaagtiin anu waxaan gudoomiye waxaan kamid ahaa asaasayaasha xisbiga wadani waxaan kamid ahaa labadii nin ugu horeeyay baan ahay xisbigan asaasani xiro runtii maanta waxaan ku dadaalayay inuu doorasho karo xalaal galo muddo badan soo halgamaynay hoolkii markii aan galnay waxaa la yidhi musharax madaxweynaha loo codaynaya cabdiraxmaan ciro gudoomiye ku-xigeenkii koowaad xisbiga wadani baan ahaa waxaan ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenkii koowaad xisbigan ahaa markuu cabdiraxmaan marka gudoomiyaha cod gacanta loo taago aniga waxaad gudoomiye ku-xigeenkii koowaad haddaan ahay in anigana gacanta laii taago dabeedna anigu codka dimuqraadiga halkaa ka sugayay dabeedna waxaa laiga horreysiiyey ninkii la daba socday oo isagoo aan xisbigana ka mid ah aasaasan ahayn oo gudoomiye hoosta ku haystay buu la soo baxay dabeedna aan saasoo shirka kaga soo baxay cadaalad darradii aan ka baqaynay ee intaasoo muddadii aan xisbiga ku soo jiray lahaa cadaalad darra ka socota in cabdiraxmaan difaacayay halkaasay maanta ka dhacday cadaalad darradii ugu weyn baa xisbiga ka dhacday waxaan ugu sheegay taageerayaashaydii oo 181 kaararkii baa loo diiday dibadday taagan yihiin sidaa darteed waxa halka ka soo baxay waa wax غير شرعي وعدالة ضره وعيرنا وحو طلابسي تعداد دري سومالان قوينيد شن سنة كسال قمي شن سنة معارضها شن سنة معارض كان بيجي وشوي ما عنده حل يقول بدلي لين أنا تاجر يحس قبل كاود كسوهين وحنا بلن قاضية